السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. صاحبي الله حد كسر وتمرك لي برامج كني وحبرشة خاصة برشة الكمبيوتر هذا. أو أنت بدأ كلا ساعتان تلفزيون كقرن كسومالية. سيدا أظهر أقوالين معنا. برامج ده أنا أنسوه رؤس وجود بنو واحد هاي كو كسابسن. تسمعين كو كوبان أو لقى الله يفهم كعلمي الكمبيوتر هذا. عون إن شاء الله تعالى أن نقو معناها احترامنا. داوياش تلفزيون كقرن كسومالية. إسلام كان معناها إن عطسي قوي أقبل. أي واحد سوق بدون دونا. تسمع كوبان أو كسابسن قاب كلو جدو بي كراي ويندوز كمبيوتر دينا ان مادام معناها ان معنا برامج كان برامج اي دك سومااد خيب قادنا يعني هدي برامج كرو ماده كدب ان شاء الله واحد قد التليفون قد تسودي كفر دونا هدي اجرا واحد سؤال او عشر كعاو كسابسا اما كوي هورنا وانا غلا قيبان دونتان بلس انت ان اوغد انت سمدا اي واحد جلال الله مادام ايميل فربدان صاحبنا نو سو ديران ان سو قاطي ميد كميد ايميلادنا لغا تيماد مغالي مقدشو او احمد شام ان احمد او معناها يراد برامج كاس اسبوع هره كبخاي كسابسنا ويب سكيورتي waxaan ku soo aaday barnaamijkiisa gaba-gaba sida daraadeed waxaan naga codsaday haday jirmeed laga heli karaa waxaan rabaa walaalkay axmed iyo dhamaan saaxiibada daawaneysa barnaamijkaba inaan xasuusiyo barnaamijka hadii macnaheedu aad doonayso wuxuu ku jiraa bogga oo TV qaranka Soomaaliya uu ku leeyahay YouTube kaarida OLSN TV ka aya macnaheedu insha Allah ta'ala aad ka daalan doonta barnaamijkii hore marka uu barnaamijka aan dib isugu soo noqonayaa insha Allah waxaan fiirin doonaa email kale oo saaxiibada ay noo soo direen waxaan ka xumaa hadii aan soo qaado weyn gabi gudba waxaan ku gudbinayaa hadana inaan waana tusmadii koobnaad aan caawo 10 keenay ugu tala galay computer keenna runtii windows 7 ma ahan in maartay operating system ka kaliya ay jira ee waa jiraan waxnaha windows noocyo kala duwan ah waxa jira unix ayaa jira novel ayaa jira way badan yihiin balse maadaama windows ka aad loo isticmaalo khaasatan windows 7 ka ayaa caawo 10 keen insha Allah waxaan ku fiirin doonaa qaabka ugu sahlan ee loogu duubi karaayo macnaha windows ka especially windows 7 computer then and marka windows 7 machine kan ku duubeyno and waxa muhiim ina ogaano in door option marka machine kaaga uu daarmayo oo aad daarto oo soo kacayo oo normally ka soo kici kara door meelo waxa kamida inuu ka soo kaco hard drive ka waxa kamida ka soo kaco cd ga marka waro waa inaan boot sequence ga inaan ka dhigna kow inuu ka soo kaco cd ga ee wuxuu ka soo kici kara network ga wuxuu ka soo kici kara usb ga hadii mar aan ilaano inuu ka soo kaco cd ga markaan aan cd ga aan gelin ama dvd ga windows 7 maadaama dvd uu yahay waxa gelinaa windows 7 disk ga aan gelinaa machine ka aan restart aan lagu sameeynaa marka machine ka uu soo kaco waxa macnaha option aan la siinayo oo leeyahay press any key si aad ugu gudubto windows ka press any key markii laado waa any key oo keyboard kaga ah ma aha waxaan ku raadaa in key ay ku qoranta any key inuu jiro oo macnaha keyboard gudashiisa ah waxa dilada any key adaarato waxa haysta sakin aad u kooban marka waxa taabata any key balse inta aan ku duubin ka hor ayaan waxa jecelnaa saaxiibada inaan xasuusiyo in laba mar mid kood ayaan ku duuban karnaa machine kan windows ko waa mar aan soo iibsanay mataqaana ka soo qad hard drive weyn oo maarata aan jecelnahay in machine kan mataqaana inaan markala aan windows fiican ku duubano si programo badan aan machine kan ugu shuban karno ama machine kaad inuu ku dhaca virus aad u xun isla markaana laga bixin waayo ee laga marmaan noqotay in markala machine kaad la masaxo oo windows lagu duubo waxa xusuusta hadii aad jecshay inaan machine kan windows ku duubato fadlan waxa qaadata backup waxa ka sameysta backup faalashaada data muhiimka ah haday jiraan sawirro caruurta ay leeyihiin videos quraan aan wax alla la wixii personal data ah adiga oo lahayd waxa ku wala talin lahaa inaad ka baxsato waayo stage ama ana steps ka aan sameeynin ama qofka ma koro inuu machine kiis windows ku duubo waxa uu sameeynaa xaqiiqda waxa ay tahay in machine ka uu maxan ku raadaa in masoo hard drive kiis oran wax alla la iyo wixii ku jiray markaana waxa iimaaneysa in maaragtay data muhiim ku ahan lahayd in ay ka lunto hadda si taa ay soo dhicin waxaan ku wala talin lahaa in mashiinkaada inta aad windows ka ku duubin inaad sameysa backup waxa qaadan kartaa usb waxa qaadan kartaa mataqaana dvd data oo backup ku sameysan kartaa insha allah programada soo socda ayaan waxaan ku arki doonaa qaabka ugu sahlan ee backup loo sameyn karaayo iyo hadii ay dabcan jiraan tools ku sahli kara mataqaana in qaabka abaka u sameysan lahayd intaba uu aan sameyn doona haduu ay biiraado balse hadda insha Allah waxa isku dayna in maaragtay aan machine keenay aan damino oo aan daarno si aan windows ka aan ugu soo kacno cd ga ama dvd ga aan gelino drive ka mar alaala marka dvd ga aan arna press any key na sahlo soo sheegay waxaan leenahay waxaan press gelinayna any key keyboard ka ma ahan in key ay ku qoran tahay any key plus any key on the keyboard
وفيرنا مركين سوكا عاي مشين كينا هذا وانا معناها ايش اكو هيسا مركا مشين كذا او بوتينج او سمينا وانا ايش اكو هيسا مركا او انتان استيج كان او جوغو وايو وحيران سنة هذا وانا برايس اني كي تابتا وانتا برايس اني كي هذه انت او كدافو طبعا مارتي واتكانيسا ان مارتي ان متقنا مشين كادي اد ويندوز كودوبتو وايو و خو اوغد بايا سكند بو ديفايس كا هدي مر او كا و خو اركا انو دي في دي كوجير مشينكا و خاله بريس اني كي ان اني كي يا تاوينيسا و خو اوغد بايا سكند بو ديفايس كا ميش لباد او مشين كادا او ككيي كراي تسوقات و خاله ياو انو ككيي كراي هارد درايف هدي مر كا هارد درايف كو كو اركو انو كوجيرتو ويندوز هارد درايف كا كسو كايا هدي متقنا او اوغد بو مخان كولادا DVD ga een maxan kooda ama waxan kooda USB ga USB ga oo macnaheedu marka ku jiro Windows wax kasoo kacaya USB ga marka waxa la hubo marmaan ah mal olay marka aragna press any key on the keyboard ka macnaa inaan taabana any key si aan mataqana in danahayna u gaarno waayo waxaan doonaynaa mashiinka Windows ku dubno ana kaga dubna ina DVD gena marka aragna press any key waxaan leenahay any key again okay هذا معنا حلو جينا يا فالشي وقصو قادنا يا سي ديجا أما ودي في ديجا قصو قادنا يا فالشي إن ماركت وحصو صاري دونا إن سيت أب ويندوز إنه بلا بندون مركا وحنا ودين دونا طبعا إنفورميشن فرا بدن وأنا إن لقي بعيا إن إمبوت كسمين كل ود واركينا إن السكن دولار أوكي هذا سي سكرين كان كم غضة وحوجنا سدح أوبشن معنا وحركنا language install أو English تاني تهدا time إيه current تيجي لقى استعمال ذلك أنجونه أو هذا أي نوع سيرفيس كورن keyboard input كأه معناها أو هذا USB مش وتانيه مركب اللغة طبعا هذا عربي English وهاي وحين رجعت English تواصل أقولتي كنا time إيه current تيجي ذلك مركب أجوت أي مركب حوانيسا ذلك أي تهيبه هذا for example وحاجونا UK مركب حارسين نكرينه United Kingdom مش هذا UK US وكبر ذلك كنا وعندك أركنا وحين نقول English United States English United Kingdom وحاجي كنا ضمن بدن English كوه الله وحين كرا Trinidad and Tobago كلاته وحاجي كرا South Africa Singapore وضمن بدن معنا English كوه الله لكن إننا هذا option كنا United Kingdom هذا مع United Kingdom جوجنا وحرنتي مهمة حسيت بدن مركب ماشان أجينا كيبورد ساتنزكا إن كيبورد كذا أنكلك تا يناتك هيدم واي أنت بدنا واحد هذا هذه قفكة أوراب إنه إيميل كيسة أو متقنا أو قراءة قلة وحقوقه ساتسالهان مالتك أت حرفك أت كأهو كام خيه واي مركب كيبورد كذا معناها إن ساتنز كيسة ويندوز كل جدول واي مشينك أيا لقديم يناتك هيدم هذه لقية تا يو إس ك معناها ديفولت كأ أو برضو الدي في دي كيما إنه يو إس وياه يعني ماشي معناها أو أوتوماتيك اللي جدول واي يسات نسكيسة هذه يو اس وياها قسم بركة وحان غنيسة إن طابنا شفتيغا إيو نمبر توغا سيمن تقانا على مدى أتكا هيد إيو نوسم يسنسا لطا إيا معنا وحا قسم بح إن أنكريغنا يناد كينجدم وحاد لنا نيكس هذا وحان نوصل بحا أوبشن كان وحان لنا هاي متقانا إيميشن ريبير ناسا مين كرنو إن أوغان كرن إنفورميشن إلا أخو سابسن إنتا ويندوز كدو بن كهر لكن أنا يتام دونين وحارن أنا إنستول ناو إن أنا ويندوز كينا وحارن أنا كدو بن ويندوز لكن وحارن مركا لنا حسوسين آيا هدي مرة هدن أنا إنستول ناو طبعا وحان قوان كغارين ويندوز كدو بنا هدو هدي أعترفت إن ويندوز كدو تمشين كادا فلا حسوس ناو وحلو من إيسا وح الله لا إيوحي دي تأها مشين كادا أولها ستا متقانا أقول بعدو قصب وحا إنا باكب على هذا هاي دي تدا إنت أنا ويندوز كدو بن كهر هذا حالنا install now okay هذا هو بلاو إنه setup كي هو بلاو setup معناه حلقة دا وحلقة دا كده بتان كي معناه دبعة ويندوز كده بلاو يسوون ويدين دور دور سألو أرنت كوبان وآن كسي جواب دونا دولا هذا رنت كده بتان كم Microsoft Windows 7 ووح آديات أسهلا وقف كستا إبرامج كان دعوانا عاو أسمي سنكراي قسمها إن أور أسو أرتي سلو دوبا هدي عاو إيكو هو الرئيسو دبعنا أهلي كرتيد متقانا سي ديجا ماركسوس ويندوز 7 كا وكيجي سبر سحلة أهو ستا إن مشين كادا وكدوبا كرتا هدو حنوي ما دي متقانا أوبشن كاها متقانا إن نكرعنو ماركسوس ليسيس أجريمنتيجا هدي دبعا معنا أجريمنتيجا إن نكرعين ويندوز كما دوبا كرنو قصب وحاء إن أقولانا إن المحن كرادا أجريمنتيجا طبعا اسك آخري
هذا كده مركانه حتى بتها I accept license terms كا and اسكدل اسكفير اسركمان إن أخرست بس لكن هذا حالنا I accept an agreement هذا accept لين كم دوبي كريست مركان سوقلا نوحان إيمان على وضعنا عشان أرنتي مهم آده إن فهمنا كل حواي upgrade كلا بعض ومحي و advanced and upgrade كرنتي محل جوا ذا upgrade كواح كلا ماهن وح upgrade نفسه من أيه and Windows كذا متقنا كان seven كذا إن خدوا تعرفته كي كهوره شالهان وحلا جوا بإن Windows XP ولها وحلا جوا بإن ولها Windows كلا أو Vista إن ولها أنا أرى إن كذا لعنه وأن كذلنا Windows كهوره أن جنا Windows 7 كعصب مركا يا سمينا upgrade and فلاش معناها Windows كي أوليها أيو كسارة وكهوره وحنا كبدلا يا Windows كعصب لكن وحنا كولا تلينها إن مدام أو Windows كدوه يصير مركزته مهم وحا إن أتباك بسميسا option كن upgrade رنتي متقنا فلاش كلا أيو بحنايا ستنسكاد إفلاش هذا دوكمنتسكاد إن تبدن إن وحجارسيسين إن وحجارسيسين أي أبلان تها بس وحا recommended إن أد مركهورة أد باك أب سميسا تا إنت أذن Windows كا أذن upgrade كوسامين and مركا أن كوسامين إن clean install أو option كلا بعد طبعا أسيء لتركيسة and وحكستا أو hard drive كذا كجري ولا مسحها هذه أداة نقول لهيد هذه نقول لها operating systems كا هذه نقول لها إن programs كلا تسيستم كذا أولها قبي قد بولا مسحها مشين كذا وحلاقة لجاية totally clean fresh install وحلاقة دوبايا Windows عصب فلاشي هوري وحوكم يجري كران مركا either case مركا upgrade كسمين يصير إيه مركا custom كاسمين إن لبادا فضلا أقاو إن backup سمين ستا إن مركا next رادو حايمان يسا option كانوا drive hard disk كذي وحن قادر لنا drive option is advanced كا سيما تقانا عن أم صحي كرنو partition لها دا أولا دي hard drive كورها partition حال لها قيبة hard drive كو كومي هي إن hard drive كا ده هدوك السؤال هان اوه هلاو بغلو جيجا بايت وحن اسمين كنا partition بغل بغلا هدوه مسحينا وحالا لوحي partition كا كجرنا وقت ترمايا مركا وحارنا هنا fresh windows ان قدوبنو سيزدراد partition system كي ورها قبي قدبا دبعان ومسحيا مركا waxa hadda ku kasoo bilaabeyna marka ina Windows ku duubno waxa arkaysa waxa uu leeyahay system 100 megabyte oo kale taa oo receiver kaalaftiisa waan trainer si ma taqaana machine keenna oo totally mar aan usbuun siin oo ku aan kaga soo bilaabno en hadda u jeeda disk space keenna waa 16 gigabyte halkii gigabyte wuxuu u dhigmaa ilaa iyo 1000 megabyte halkii gigabyte wuxuu u dhigmaa ilaa iyo 1000 megabyte marka hadii 16 gigabyte u yahay waan qaybsan karnaa waxaan ka dhigin karnaa kasoo qaad 8 gig oo meel ah iyo 8 gig kale oo meel kale ah marka hadii aan qaybino qaybinta hard drive ka aan qaybeyno macnaheedu waa muxuu yahay waxa uu qayb ka mid ah hard drive ka waxa noqon kartaa C qaybta kale waxa noqon kartaa D C waxaan ku doobanayna wax alaal wixii Windows ka aha ama programs aha office ka antivirus ka ayaan ku doobanayna in qaybta kale ee D da ama partition keenay labaad waxaan geysan karnaa inaan ku doobano wax alaal wixii documents adigu alaahid ama data adigu alaahid inaan ku doobata si ma taqaana hadhow markii meeshaan oo kala aan imaano oo machine keenay Windows ku doobayno oo aan kaliya u masaxno qaybta C da ah ama system file ka hadhow waxaan isku doobayna inaan qaybino waxaan ku qorayna 8000 ميجابايت ما دام سديد كل ميجابايت هو ديجنتا ها سديد جيجابايت هو ديجنتا وحالنا ابلاي مرك بارتيشن كان ايا سمينا خيب كان ايا سمينا او سديد جيجابايت خيب كان معناه هو خي كسو هارنا هو كدغا خيب كلي حد هو جدا وانا 7.7 جيجابايت ميل اي 8.2 جيجابايت ميل خيب 7.7 جيجابايت كا ودسك بارتيشن او لو تو خيب طلب لكن ان الوكيتد سبيس معناها ولي معناها بارتيشن ما ان واقيب ان الوكيتد لكن هذا فور ذيس اكسرسايز معناها ان شاء الله مره بدنا نخيمين هارد درايف كينا ما دام وي جست اكسرسايز وان انا مسحنا وان ويندوز كينا خدوبنا اسيغو هل بارتيشن لكن حرا بدنا حسي داداش برامج كان ان بارتيشن مركاس مسن ادفانتج اي ولا هي ان وحن كلا قيبسنا هارد درايف كينا هارد درايف كينا وحن قيبلنا قيب معناها سي اه وان جيسنا بروجرامز سيستم فايلز كا يقيبت كلتو اه او دي اه وان جيسنا وح الله وحي دي ah oo oo maartay adigu aan leedahay oo hadhowta hadii la calaay kaluman ee dabcan ma taqaana in laga yaabo
in ay macnaha dabcan document muhiim ah ka luminaysaa sidaas daraadeed in maaragtay waa muhiim inaan partition aan leenahay si aan u kala saarno system files ka iyo data weyn aan leenahay laakiin exercise kan waxaan leenahay mataqaana waxaan ka dhignay hal partition kaliya waa masaxnay hadda waxaan leenahay next si mataqaana aan diskigeena ama hard drive keenno gabigiis ah 15 gigabyte inaan ku duubno windows ka oo aan kala qaybin hard drive keenno okay marka waxaan ka dhignaa ahmiyadda inaan sino sida partition loo sameeyay marka aan joogno windows 7 hadduu xalay next waxaan hadda bilaabay ku duubitaanka machinekeena in aan ku duubo windows 7 ka hadduu arkaysa wuxuu leeyahay copy windows wuxuu ku duubaya in wuxuu soo copyinaa windows files ka hadduu wuxuu gudbinaa expansion ku sameeyay windows files ki then wuxuu u sii gudbayaa hadduu ilaahay raado inuu installation features ku sameeyo oo sii socda uu sameeyo maxan kulada installing updates then u complete gareeyo dad markuu completion u sameeyo kadib waxa imaanaysa mashiinkaad inuu isdameeyo oo isdaaro maadaama wali uu yahay first boot device keenna oo wali uu yahay CD ga mar labaad markuu mashiinkaaga soo kacayo wuxuu raadinayaa meeshu ka soo kici laha maadaama meeshu ka soo kici laha aanu ka soo kacay CD ama DVD ga wuxuu aadaya CD ga DVD ga wuxuu markala ku leeyahay USB key hadii marka aad taabato in key waxa ku noqonaya shaqada inta hadda aan soo qabanay markale so waxa recommended ah waxa qasab ah recommended kelima waxa qasab ah mar labaadki marka uu soo kacayo inaad aan taabanin price any key marku kuraado any key aan taabanin oo aad ignore gareysa otherwise waxa dhicaysa in maxan kuraada ah marka shaqada dib ugu soo noqoto haddii waxa arkaysa marka mashiinkeena inuu isdaminayo isdaarayo waayo waxa u dhameey steps ka hada hore marka uu isdamiyo oo isdaaro waxa runtii muhiim ah inaan si fiican u fiirnaa marka uu dhaho presentkii inaan inkii taabnaa sida hore aan u soo sheegay waa muhiim waayo mintaqaana marka aan shaqada dib ugu soo noqonaysa hadii aad sameysid haddii waxa u jeeda soo baxaya presentkii waxaan rabnaa inaan ignore gareyno iska gudub waa goodbye ya marka wax bilaabay mashiinkaada inuu start gareeyo windows kina wakaa soo kac mashiinkaada haddii dabcan wuxuu ku diinayaa maaratay ina galista mataqaana userki ugu horeeyay magaciisa in magaca computerkiina u bixino marka hadda waxaan laga rabaa ina magaca ugu horeeyay mashiinki isticmaala ina galino kadibna magaca isla magacaas ay u qaadanaya magaca computerka by default wuxuu siinaya jaalahan hadaan ahno magaca mashiinka uu leeyahay maltech maltech-bc ayuu magaciisa u bixinaya runtii waxaan muhiimay ina meeshan xusuusanahay maltech ama account ugu horeeyay mashiinkaada ee la sameeya waa administrator account waxa uu yeelanayaa xuquuqda administrator accountiga marka windows mashiinkeena ku duubno by default aadiyan waxay leeyeen door accounts balse accountiga hadda anaga soo sameysan oo aha maltech waa account administrator hadda meejkan aan imaanay hadda waxaan weydiinayaa inaan gelino passwordkeena kadibna aan passwordkeena marka aan ku celino ana aan gashanaa hinti aan gashanaa lacala hadii passwordku uu ka dhumo si mid qana hintiga ugu soo xusuusta hadda waxaan gelinaa kasoo qaad password aan gashanaa meesha waxaan gelinaa 8 xaraf oo isugu jira mid qana capital letter iyo number isugu jiraan waa gelinaa passwordki mar labaad waa confirm gareynay hintigana tusaale ahaan waxa dheenaa SMTV waa wuxuu doon noqon kara hadda waxa imaanaya mataqaana in aan mashiinkeena qaabka Microsoft aan u xiriirayna u sheegno in macnaa user recommend settings ka ama in import updates kaliya aan ka qaadano ama in steps kan hadhow dib aan ugu soo noqono oo aan sameeyna waxaan leenaa markaan ka soo qaad su'aal ahaan user recommend settings ka optionka ugu sareeya aan xulneyna waxaan leenahay kadibna oo goodbye wuxuu goodbye next hadda wuxuu imaaday mataqaana in time key date ka madama aan soo sheegno UK automatically wuxuu u joogaa London saacadana wuxuu sheegay saacadaasi waxaan leenahay ku gudbeyna next hadda waxaan imaanay page-ka aha set up your computer's current location marka laga hadlay network oo kale xagee mashiinkaada hadduu ka mid yahay muhiim network uu ku jira work network ma uu ka mid yahay mise public network waan xusnaa network ama erag network muxuu aha erag network wax kale ma ahayn waa laba ama in ka badan oo computer ah oo isku xiran hadda mashiinkaada markuu internet ku xiran yahay wuxuu ka mid yahay network marka hadda optionadan maadaama aysan saddexda ah mashiinkeena ma aha mid shaqo ama mid publica waa mid guriga waan xulneyna home network dibna wuxuu usii gudbayaa dabcan inuu configureeyo network settings-ka mashiinka uu leeyahay kadib markuu isdamiyo oo kale waxaan ka gudbi karnaa inaa mashiinkeena aan isticmaali karo internetka hadii internet available uu yahay gurigaaga oo kale oo mashiin markuu ugu horeeyso yahay mashiinkaada windows lagu duubo waxa kaliya saaran ama ka dhex muuqdo waa recycle bin ka oo kaliya desktop kaada waa cidla wax saaran ma jiro waxaan u jeednaa start button ka
هذه على هيد إنترنت كا ويندوز إكسبلورر إيه متقانا إيه محن كوردا ريسايكل بينك أو ديسكتوب سارن تاسك بار كينو حسارن ستارت بتن كاتو هوسة إنترنت إكسبلورر إيه متقانا ويندوز كيني متقانا إكسبلورر ساس كليتا لكن ديسكتوب كيني وحسارن مالها مرة لكن مركب مشين كذا مركب ووريسو أو ويندوز كودبتو حلاج ما مرمانا أو إمبورتنت يا إن فيرنا ديفايس مانجر كنا وايو مشين كذا وحقول لي هاي ديفايس very important يا سيد النتورك ديفايس كأكله ساوند كارك أكله إيو سيد أشكاله الجرافيكس كارك أكله هذا سيد هذا متكودوس شقينين معناه هذا النتورك شقينين مشين كذا النتورك مقلك رتيد سيأو قالنا وحنتجينا إسات وحنتجينا متقانا كمبيوتر رايت كلي وحنسمينا مانجر يعني كقولنا مركان تابد رايت كلي كمبيوتر رايت وحقولنا إسات أوبشن كمانجر مانجر حنا جينا يا and كمبيوتر مانجمنت أورنتي ميل ورنتيا تاسو متقانا وحيبو بضان او مهمة ان تسينيسو وكان معناها ان كمبيوتر مانجمنت كيدي وحيبوها صوبة حوي فربضيهين لكن عاو حنكلي اباهانا هاي ديفايس مانجر كأغرى ديفايس مانجر كبس انك اباهانا هاي انا ارنو ديفايس كمشين كين اولي هاي يكو ديفايس كعان شقينين يكو شقينا هاي طبعا ان ديفايس كادا عصو شيء يعني كو اغمو يسانها مرة لهم كمشين كين ودوز كدوبنا وحقوه الرئي انفيرنين واني نقطة ديفايس مانجر سيدا اوهو انو ان ديفايس كمشين كين كجرا إن هذا شغلان وكان نصب هذا ديفايس كستم كأنه كجرا هو روت أقوم بمسار متقانة وحكم هذا نتوك أكله أو إنترنت معناها إن أنكحر من هين وارك سمعه واسدوس سري هوس إنه معناه كاركي أو من نتوك كاركي درايفرز كيسي إن شغلان يا مش لعنة مهون نورمالي وحارك لأن يلاو كويشن ماركة متقانة إكسكلايميشن ماركة علامة هذا كله هدي أوس شغلان متقانة ديفايس كان إن سيدو كله متقانة وهذا مش الميم كوا حكم هذا فيديو كاركة أما ديسبلاي أدابتر كا مركافيس ديسبلاي ادابتر كان واكا واوشقينايا سيدو كلا ساوند ان فيرنا هنا ساوند وكا مغيا سيستم كان حقيقيا وا امبورتنت ان ميشان ديمانا افيرنا ديفايس كان لعلك سوقاد ديفايس كان كلغود واي شقيرين هاد ديفايس كان قاركودو شقين لهين حقين كان لهين درايفر كا سوفتوير كا حقين كان لهين وشقينا انت بدل هاد ديفايس كان كو كسميسن مادا بورك وحن كرادين لهين مادا بورك كبني سمي متقانا درايفر سي دي مادا بورك لاي مادا هاد بعد دي متقانا مادا بورك دي في دي اس ان هنا وانا كرادنا شركة سميسي ويب سايت كذا فضلا اسكتين إلى بوقة تاجست جوجل أكو قرطة درايفر نتو كارنو عسى إيه مهان وايو انت بلو حلقة وإنه كوي مدان فارس أدو فرابدا انت أنهي لهين ان درايفر الساعة ان هذا ديسكتين مدامو إبريا وحبا إيسن كم مغنين وحبا إنو سارنين أيو حمرك أوريس إن شاء الله اسكتين ina soo saarna akoonada yar ka muhiimka ah ee inta badan mataqaana desktop keenna ee soo fuulay caadiin sida my computer oo kale ee sida mataqaana ee maxan kulada ee control panel user files ka windows explorer inta soo kale seen sameeyna waxa raad kale ku sameeyna ee dhaxbartanka screen ka ama meel kamid desktop kaada waxa qaadanayna personalize maxan personalize markaan taabano waxa soo baxaya optionada faraha badan ka antaada bixda waxa ugu sareeya option labaad ka ah and change desktop icons change desktop icons. كايا حولنا سا جيند وايكنسكا وحصوب حيو إن أوبشنالدان فرقسام هذا ريسايكل بين كري إيرتيكا وعن جود كشرينا متقن الكمبيوتر يوزر فايلز كنتوك يكونترول بانل ووجدة ريسايكل بين هري أيو تكتوها وحصوب كشرينا الكمبيوتر يوزر فايلز كنتوك يكونترول بانل وحلنا أبلاي هذا على ذا أوكي وصوحينا سكرينكا وحد سكرينكا أما ديسكتوب كنا صوفولي أيكون هذا إكملين كمبيوتركا نتوكا iyo control panel ka iyo windows explorer ka waxaan ugu sareey hadii aan furno machine keenna afiin waxa normal si local disk si drive hadaa markii aan partition ka sameeyayna hadii aan laba partition soo sameeyayna sida 8 gig iyo 8 gig aan kala qaadanay aan sidii ku dhaafilayna waxaan noo soo bixlaa si drive oo xagana nac kale la di drive ay ku olaha balse waxaan kaliya soo sameeyayna labadaba si drive kaliya soo marka machine keenna waxa uu leeyahay si drive kaliya oo ku jira windows keenni iyo programadeena ay ku jiraan hadaba hadii aan partition sameeyso waxa ku soo baxaya another drive oo mesh ku olay kaas oo runtii muhiim ah maxaan ku raadaa update aan ku keysin kareys waxaan sidoo kale aan fiirineyna right click ku sameeyay my computer waxaan tagtaa property-ga een markan waxaan fiirineyna een waxa u jeedaa windows activation-ka waxa u jeedaa meesha ila 3 maalmood ila iyo ka harsan tahay in windows kaada in activation ku sameeysa marka windows ka soo iibsado waxa la socdo in product key oo cd-ga dushiisa kaga qoran muraaq ku jirto macnaha la socoto oo ku qoran yahay marka waxa taabanaysa change product key
marka change product kiita waxa ku soo baxayo godkan oo maaratay ku qori karto product kiga oo ku kooban ilaa 25 xaraf ee warqada la socota muhiim waa inaad macnaha kiga in inta aglisa atrada next haan hadii macnaha kiga aglin weeydin within the first 10 days macnaha sidoo kale ishe ugu horeysa hadii kiga aglin weeydin macnaha windows kaada ee windows 7 ku ka dooyay windows sidii hore taayo maaratay marka windows ku doobay sida xp oo kale waxa qasab ahayd inaa haysta kiga hadii kale kuma adoobi kartid laakiin windows 7 ka oo ka duwan yahay oo ogolaanaya inaa ku duubto with the key adoo aan product kiga aadan gelin laakiin maxaa dhacaya hadii maaratay maxan ku rada sodon cisha aad joogtid kadib waxa soo baxaysa windows kaada inuu san ahayn genuine isla markaasna waxa laga yaaba in mataqaana screen kaada oo madaw u noqdo ugu dambeyntii mataqaana in uu sidu macnaha message kugu soo saaray oo ku leeyahay mataqaana waxa laga yaaba inaa tahay qof mataqaana software kiisa kiigiisi laga xaday isla markaas qof kale oo isticmaalay and maybe waxa tahay victim of macnaha software piracy says rather than mataqaana markaas kugu soo celinay error message kana waxa soo kale taa ugu dambeyntii ilaa uu gaaro mashiinkaada oo isxiro waxa ak qaban weysaa and wax alaal waxa mashiinka markaa kugu jira waxba kama tareeyaan sababtoo ah and ay maxan ku rada hadii mar oo iska ka xira mashiinka qasab waxa inaad windows activation asameysta taana waxa qasab inaad microsoft la hadasho ama product kiga la timaada oo akiga aad gelisaa si mataqaana mashiinkaada oo aad markal u isticmaashid dadka qaar waxay ku qasbeysa markal xataa inay software kadib ugu duuban soo waxa laga marmaan ah oo aad xasuusin laha in mar alla marka mashiinkaada windows ku duubtid in macnaha aad bolatikiga dina agelisi si mantaqaana mashiinkaada automatically ugu xirmo Microsoft website-keeda oo u hela updates-ki ugu dambeeyay ee si mantaqaana looga difaaco waxaabihii ciladaha ama mantaqaana vulnerability-ga oo inta badan macnaha laga yaabo in leedahay Windows-ka muhiimna ay ku tahay mantaqaana inaad update asameysaa si ay isaga difaacdo wixii virus-ka ah ee soo baxaya inta kadib waxaan ku doobanaysaa Microsoft Office iyo antivirus-ka oo aan insha Allah ta'ala arki doono in waqti dhow haduu ay baydmo runti 10 kan waxaan rajayn doonaa mataqaana in layada mataqaana barnaamijka ama saaxiibada daawanayso in aad uga faa'iideen dabcan ay eegan ku duuban doonaa Windows-ka laakiin waxaan idin xasuusinayaa fadlan in aad backup sameysata inta aad isku dayay inaad ku duubato Windows-ka marka wixii su'aalaha qolay waan soo wadin doonaa oo ku saabsan 10 kan ee caawa ee ki horey habeenkii aan soo dhaafin ama ku kasi horey intaba waan mahadsantihiin السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وحن رجينا صاحبه داونيس برامجكا ان مخان كوردا اي aadu gabogteen tusmada koobnayd caawaan soo gudbinay runtii tusmadaas waxay ahayd mid saaxiibada la socda barnaamijka ay naga soo codsadeen dabcan runtii waxa muhiim ah maadaama guriyeena computer ay noo yalaan in qasab ay tahay inaan fahmno computer qaabka ay u shaqeynayaan iyo hadii cilado ku dhacaan si inaga aan uga bixin lahayn waxaaba faraha badan ma taqaana anaga oo sameysan karno anagu aan raadsanin engineer ayaa ah wax badan oo maaratay aan qabsan karno ayaa jira sidaas daraad ayaa waxa lagama marmaan ah marowba macnaha telefishinka qaranka Soomaali inuu idin soo gudbiyo barnaamijyo ku saabsan fahamka computerada iyo waxyaabo badan oo aniga aan sameysan karnaa duu ila yaraado sidii aan hore idinku sheegay macnaha saaxiibo badan oo adeeg ku wala ayaa email fara badan inoo soo direen oo macnaha ka hadlayeen casharada hore soo dhaafnay iyo dabcan su'aalo kale soo weydiinayeen hadii mar kale aan macnaha aan ku noqdo ee maaratay emailadina loo soo diray waxa kamid ah Sabrin Ahmed oo degan magaalada Nairobi Sabrin waxay raadiyay waxaan aad u daawaday barnaamijkii wiigi hore baxay ee ku saabsan ama taqaana Kenyan Web Protection ama Security-ga oo internet marka la isticmaalayo dabcan waxa la leeyahay maadaama uu ahaa kuwa loogu talagalay guriyaha oo kale home users ku ahaa ma jira mid kale organization-ada loogu talagalay dabcan haa waa u jira isla website-kii macnaha page-kaas maaratay oo aan software-ka ka soo dejinay oo ahaa K9 Web Protection hadii aad taa macnaha waxa uu leeyahay laba option mid ahaa mataqaana home loogu talagalay iyo organization-ada ah marka kan organization-ada tagaysa download sameeyaysa habadii marka ugu badnaan $2 oo kaliya ayuu yahay maximum marka hadii aad haysato 11 computer oo yaal xafiiskaada ama organization kaada waa wixii ka yar sanadkii $150 saas oo kale taad wiilay raado marka waa available marka muhiim waa xatay kartaa website-ki yaalo sameyn kartaa dabcan uu ka duwan yahay kan marka uu yahay organization ka sababtoo ah waa network
way waxa haysta ilaa iyo 10 computer ah 20 computer ah oo isku xiran kuwaas oo arabta dadkii isticmaalaya mashiinada email dhex laga maamulo kiyaabeen hore aan akaalin wuxuu ahaa midka guriyaha oo home userska oo machine clear guriga ku yaalo ku shubaneysid kana wuxuu ahaa mid qana gabadha dulashay inuu dinay sabreen mid organizationada marka machine kimid mashiinada ku shubaneysa ka oo noqonaya wadada internetka loo marayo mar hadii guriga ama xafiiskaaga u yaala ilaa iyo dhowr computer ah ee internetka isticmaalayaan dabcan software-ka waxa ku shubaneysa machine aan u dhigmaya proxy server oo kale marka internetka isticmaalayo mid la dhaxmarayo wuxuu sameeyaa marka filtering sida single machine-ka ugu sameeyaa kadibna wuxuu fiirinayaa traffic ka baxaya internetka aadaya ee marka waa waa u jira ee waxa la organization ay ugu talagaleen in raflin qiimihiisa wuxuu keenaa $2 per machine marka in waa fiirin karta email u diri karta in maaratay si aad uga faa'iideysato mitqaana ama organization-kaada uu kaga faa'iideysto software-ka waxa sidoo kale tiin email isla noo soo diray Nuur Maxamed oo Soomaaliya jooga in aqinuur waxa uu leeyahay barnaamijkan si fiican loo socdaa markasto ee wax badan oo dadka uu ka faa'iideeyo laakiin su'aasha uu weydiiyay waxa ay tahay casharada ka baxa ama programadan oo kale to oo af waa Soomaaliya mahel kara in saaxiib aad ku jir laakiin yar marka in aqinuur macnaha buugta waa loo sameyn kara laakiin maadaama laga hadlayo IT ama technology laga hadlayo wax badan aan iimaanaayo waxa loo baahan kara qarash far badan loo baahan in la galiyo waxa loo baahan dad badan oo erey bixiyaan sababtoo ah erey technology ayaa loo baahan yahay in la helo kuwa u qalmo afka Soomaaliga marka insha Allah waa mid insha Allah aan rajayn doono oo dawladda Soomaaliya ama mataqana dadka macnaha dhaqaalaha haysta ee tabaruucada sameynaya inay ku bixin doonaan mustaqbalka laakiin dabcan waa barnaamij u yaala dawladda duu ilaahay raado een waxaan qaadanayaa qofka telefoon ku goore halo ma ima qashaa saaxib halo halo assalamu alaykum brother wa alaykum assalam wa rahmatullahi qiso dhaw saaxib magacaaga muxuu ahaa magay maxa Sharif walira brother haye sharif waxaan ku idin daran ka waayay walaal waxaan adan u faraxsanahay programka waxa istamaaneysa wallahi Soomaalida dhanba waxba faa'iido ka faa'iideysanaya jazakallahu khayran akhi jazakallahu khayran adan u faraxsanahay adina inuu dhiri gali saaxib aa wallahi saas ahsan waxaan ku idin lahaa buugii waxaas waxaad qoray ku qoray ma jiraa wax oo meel laga baran karo jasi marka computer ga you know how you repair and all that things there computer iyo ama wax laga raaci karo meel laga ogaan karo een akhi barnaamijyada hadda ka baxay telefishinka qaranka Soomaaliyeed waxa jira buug ama macnaha page lagu leeyahay YouTube ku TV ku leeyahay oo la yiraahdo All SNTV marka hadii internet aad haysto walaal macnaha aad tagto YouTube-ka waxa qortaa All SNTV marka barnaamijyada macnaha IT-gana way ku jiraan barnaamijyo kale badan oo TV ka baxana way ku jiraan waxaan rajayn doonaa barnaamijka saa sameeyna inaan macnaha aan soo gelino si saaxiibada ay kaga faa'iidaan haduu Ilaahay raado laakiin hadda tii macnaha buuga ahayd oo mid hadda aan ka hadlayo oo saaxiib Soomaali jooga oo soo wadiyay oo nuur aha runta waa important waa in la helo buug af Soomaaliga ku qoran oo technology-da mataqaana ee dadka ka hadlaysa taana waxay ka mid tahay waxyaabaha aan loo baahan yahay mustaqbalka ee dawladda Soomaaliya ama inay macnaha qarash badan ku bixiso dabcan ee department oo waxbarashada insha Allah aan fiirin doonto duu Ilaahay raado ee maasantaa Sharif Abu halo dhays dawakala ku jira Halim walaal soo dhawaa Abdul haye awal toosa ugu jira telefishinka qaranka xaliim soo dhaw saaxib salaam aleekum wa aleekum salaam wa rahmatullah en habreero programku waa idaafay hore oo lama soconin haye en marka hadda ka hor baan program aad sii deesay oo dhamaad ah aan la kulmay oo maaragtay sidii computerka programadan aan la rabin ilmaha maaragtay aan anfacinin looga stopin lahaa en oo hadda ka hor sii deesay aniga laakiin idaafay saan u fahmay weeyaan sax waxaan rabay sidii aan kuula soo xiriirahay dad teenage oo wax badan kombiyuutarada haysta aadna runtii aan ugu walwalo baa jira marka sida aan macnaha inaan programadaas looga xiro sidaan ku heli karaa saaxib hadduu ilaahay raado kulli barnaamijkaas asbuuc hore uu ahaa haddaad rabto inaan mar kale afirsto walaa sida haddaan u sheegnay waxaa laga heli karaa YouTube haddii internetka isticmaali kartid haddii laakiin ay tahay macnaha wax laga yaabo xogaa inay kugu adkaan karto markii barnaamijku dhamaado sawci karta telefoonkaada waa noo soo reebi karta marka haday jira waxaan ka saacideyno walaal waa ka saacideyno hadu ay baydmo Halima taahid Halima waxaan ka codsanayaa dabcan adii mataqana su'aal toos ii qabtay in marka barnaamijka dhamaado walaal ku soo celisa hadu ay baydmo waan ka caawin doonaa hadu ilaahay wixii ilaahay na baray inaan kugu saacidno hadu ay baydmo waa maasanta Halima ta waxa hadana ku jira Cabdinaasir Holland saaxib Cabdinaasir Sadoo waddu abra salaam aleekum maanka wa aleekum salaam wa rahmatullah waxaan ka imid yaan saayanow no hurteena waxna u faa'iideysid aad iyo aad su'aasha ay rabaa waxa tahay computer laptop ah haysta marka qaybta internet ku haa culays uga internet explorer okay
marka isticmaalayo waa marku soo ka nus saac suga hadaan u dirana ka sii daranba marka barnaamijka qaabka uu xalin lahayd walaal waa runtii su'aal aad iyo aad muhiim ah waa Cabdinaasir marka een labay noqonaysa computerkaada een wax muhiim ah ma kugu jiro oo aad ka marmi karin haduu yahay computer iska caadi ah waxba muhiim ah isku gujirin een dabca waxa marka la Windows ku duuban kartaa si aad uga dhigtid machine cusub oo kale oo ku shaqeynayo dabcan step iska caawa aan raacno oo kale ayaa raaci doonta balse haduu yahay machine ay data fiican oo muhiim kugu jirto oo aad ka marmi karin waxa isku day kartaa een tusaale ahaan internet explorer ku dhibaayo waxa samayn saana muzeel firefox ina ku shubato aad ku isticmaasho waxa laga yaabaa in yaa muzeel waa ku shubay muzeel waa ku shubay google chrome waa ku shubay labadaba wali sidii waa waa isticmaala kuwa sabab waa computer kale oo cusub yahay oo sadex maalmood la sadex bahaya waa laptop waa okay marka internet kaada ka hor line internet kaada suu yahay saaxib wax laga yaabaa online internet ka isbiidaa internet isbiidaa soo qaatay hatta waxa sameeyay windows waa soo update gareeyo waa cusboonaysiiyay sax een dibcan haddii marka window waa cusboonaysiin oo soo update gareey weelina wax isbedel ma laha marka koranka iyo muzeelaha marka isticmaalaysid hay speed waa alaare wakili waxa dib internet explorer aanu macnaha waa internet explorer cilad ku kooban waa hadda aad u faraxsanahay saaxib Cabdinaasir inaan soo koobto ciladii macnaha oo aan sameeyay narrow down aad tirada okay problemku wuxuu ah isticmaalka internetka marka internet explorer waxa gudbayna muzeelaha isticmaalina muzeeli google chrome waxa ku aragtay inuu fiican yahay waxaan marka fiirisaa internet explorer laftiisa wuxuu leeyahay mataqaanaa in cookies uu leeyahay hadaa tagta tools oo kale internet optionska waxaad delete gareyn kartaa hadii jira wax cookies ah oo ku jira dabcan tijaabi in faalasha mataqaanaa maxaa disk clean sameeyaa hard drive kaada xataa raad kale ku sameeyay drive kaada waxaad tiraa disk clean marka waxaan rajayn doonaa in waxyaabo fara badan laga yaabo in cilada ay tahay inay ka baxo hadii kale taa waxaad sameeyaa update ku sameey yaawal disk clean dawa samee cc clean brand la dhahay jira soo dhawna jira hata waa nadiifiye hata wax samee window aad uu waxa dhahay oo dib badan yahay waa cusboonaysi marka cusboonaysaa dana abdii la dure adeer marka akhi inta badan ma taqaan marka ugu dire waa nadiifiye marka computerka marka uu leeyahay wax defect ma laha computerka waa fiican yahay marka dalca waxa fiirisa saaxib marka ugu dambeeyay waxa sameyn doonta insha Allah internet explorer kaada version ka u yahay daacadu yahay ma taqaan ka soo qad 7 oo kala 8 ka dhig hadu 8 yahay 9 ka dhig macna internet explorer version kaada fiiri microsoft website kaada tag waxa fiirisa latest version isticmaalayaan ee dabcan soo dejin karto ilaa ilaad dabcan machine kaada ku faraxsan oo shaqeynaya ya saaxib waxa barnaamij macna waxa jira window explorer oo access ee microsoft okay explorer kan la tagaa display marka waxa leeyahay ama cilad taas tahay mid kan cusub hadda la soo dhaleed gareysanay oo ku dabcan ka bixi saaxib marka le macnaa version ka ka duwan gali dabcan hadii cilad intaas kaliye hada maadaama muzeelina ka isticmaal kartid dabcan wax problem ma maadaama labada ay ku siinaan internet ka isticmaalkiisi saaxib Cabdinaasir aadan ugu faraxsanahay soo wacday iyo mataqaana talooyinkaada qiimaha leh marka waa ku faraxsanahay wali waxa taana isku daday ina cilad ka bixisid kaas wuxuu ahaa saaxibkan Cabdinaasir oo naga soo wacay dalka Holland way badan yihiin dadka emailada noo soo diray dabcan macnaha problemo badan ka sheegana computerada ama mataqaana ka hadla in general barnaamijyadii hore anaha uga baxay television qaranka ee ku saabsanaa computerada sidoo kale waxa email noo soo diray Luul Axmed oo mataqaana London joogta waxay ka hadlaysay Luul maadaama internetku yahay mataqaana shay macnaha network aad u weyn oo isku xira adduunka dhan gabadha waxaan weydiisay maxaa saamaxay qof London jooga inuu toos ugu xidhan karo qof kale dabcan Soomaaliya jooga oo kale maadaama taa runta isan kamid ah casharada hadda ma taqaan aan soo bixinay balse insha Allah maaragtay waxay noqon doontaa mid aan habeen qaas aan kaga hadli doono ama aan internetka iyo qaabka uu isugu xiran yahay security-giisa sida uu sameysan yahay balse in yar hadaan ka ilaado markasta oo laga hadlayo network waxa laga hadlayaa isku xirnaan ay isku xiran yihiin labo shay ama in ka badan su'aalo ahaan marka computerka aan ka hadlayo networkooda laba qaab aan la isugu xiri karaa inuu yahay mid cable ah oo wired ah ama inuu yahay mid wireless ah oo ah mid macnaha aan computerka isugu xirin wax cable ah ama wax fiilo aysan u dhixin taa waa physical connectivity ee computerka isugu xiran yihiin dabcan inta ka dib waxaa jira mataqaana xeerar ama protocols la isticmaalo su'aalo ahaan waxa kamid ah mid la yiraahdo OSI oo ah mataqaana standard la isticmaalo oo shuruuca oo xakamaynaysa qaabka communication network waxa kale oo jira mid la yiraahdo TCP IP
transmission control protocol oo isna ama taqaana shuruuc kale oo loo qabilsan networkinka marka kuwa oo ah mitqaana ku specifically dabcan inta badan jaamacada lagu dhigto een ayaa ah xeerarka loo saameeyay communication ki internetka ku wuxuu aha physical ama macnaheedu inuu jiri karo wireless connection ah oo dadka dhexeyn een waxaad marka taa oo kale wireless ka dhexey marka waxaan ka hadlayna waa xeerarka protocolska iyo maxaan ku raadaa internet protocol IP address internet loo isticmaalo taa ayaa laakiin insha Allah habeen qaas aan ka hadlayna duu ilaarado haddana waxa ku jira qadka daawada kale soo raa saaxib saadiya soo raa saadi hindiya walaal yahay hindiya soo raa aa walaal hay haman aa assalaamu alaykum soo raa hindiya waa dhawahay ay walaal waa tv ga iska gaabi walaal tv ga gaabi telefoonkiiga la soo adigo maasan saaxib Okay. Waxaan ku weydiin lahayn in maalmada la qaato hadda la barnaamijka la socda laakiin way anfacaa maam. Okay, hooyo marka barnaamijka dadan hadda maadaama hadda uu dhamaaday si waxa ka hadlayna sida maareeyta Windows loogu duubi karaayo qof kasta oo macnaan ugu duubin karaayo qofkii inuu sanahay technician laas qof walba hadii uu heli karo CD ga Windows ka oo soo iibsado macnaan dadan lacag uu yar u jooga een asoo genuine ah oo sax ah oo protocol-kiis kale een inuu qofka ku shuban karaayo marka waxaan rajayn doonaa barnaamijkan marka la TV ga ku soo celin doono oo aad arki doontaan hadii internet ku yaala saaxib waxa sameyn kartaa een maareeyta ila tagta YouTube ka lesson tv na hagaana saaxibada way gelinayaan hadduu ilaahay raado soo wa ka daawan doontaa insha Allah mar kale yar on time marka aad sameeyneysid ha halo marka aad sameeyney aa meesha ka soo deeyneysid ha walaal miraad ka kaga dhaman waxaan rabaa sidii kii aan u isticmaalaa inaan meesha ka arko aad ayay anfaca waa interest greenay maano insha Allah taala definitely hadduu ilaahay raado intii hadduu macnaa kala soo deeyteen waxa lagu soo celin doonaa axadaha oo kala lagu soo celin doonaa saadaana kale ahadaana barnaamijka marka soo xuto si jimca waliba 8 fiidimo waqtiga London ilaa 9 fiidimo hadana waxa lagu soo celin doonaa insha Allah taala maalmada ahada 8 fiidimo saacadda soo kaleeto ilaa 9 gudii la yiraahdo isla hadana 8 fiidimo waa hadu ebed insha Allah taala insha Allah aad baa maasantaa waa maasantaa sibaan aan taas waxaad gabar kale oo daawadaasha TV qaran kamid ahayd dabcan jecelaysta barnaamijka een marka saaso kale to macnaa marka dadkii emailada noo soo diray fry ka bateen muhiimada laakiin caawo muxuu ahaa casharkeena caawo wuxuu ku saabsanaa qaabka een windows ka lagu duubi karo computer-kaaga waxaan ka soo hadalnay in ay jiraan aanan nooc kala duwan oo windows ah balse aan ka soo hadalnay kaliya windows 7 ka ahaa kan maanta ugu dambeeyay een dadkii macnaha barnaamijka hadda la soo qabsaday waxaan jeclaan lahaa inaan xasuusiyo hadii aad jeceshahay inaad mashiinkaaga ku duubato windows ka waxa runtii muhiim ah inaad backup sameysa adigoo deetada kugu jirta muhiimka ah aad kala bixin marna walaal ha isku dayin in aad windows ku duubta waayo hard drive kaada wixii kasta oo deetada ku jirta waa masaxaysa marka taxaddar samee aan waxa isku dayda marka hore inaad backup aad sameysataa inta aadan windows ku duubin sababtoo ah waxa aad sameynaysa waa formatting hard drive kaaga gabi soo masaxaysa computer-kaaga waxa ka dhigaysa computer cusub saas gaadad dadka macnaha waxaan kula talin lahaa daawanaay barnaamijkan een hadii aad macnaha een arrintii ina ku duubto mar kale ogaa waxa sunaa inaad mataqaana aad backup deetada sameysta qaabka deetada backup kala sameyn doono waxay noqon doonaan casharada aan qaadan doono hadii ilaaraado 2 weeks time een waxa hadana qadka ku jira maxamed shiiqo isweeda jooga saaxib soo dhawaa maxamed shiiqo wa assalaamu alaykum wa salaam ya rab wa alaykum assalaam aqee een walaal aad baan mahadsantahay magacaygu maxamed shiiqo waxaan ka soo hadlayaa Sweden een raantii barnaamijkan barnaamij aan aad iyo aad u fiican oo dadka Soomaalida een Soomaalida nahay ee wanaagu yaryahay fahanka tiknoolajiyada casriga ah sida uu shaqeeyo magrad aad iyo aad aad iyo aad een marka raantii een dad badan een aad buu anfacayaa een isbuuc hore inkastoo dhaafay een laakiin xilliga taleefannada ayaan ku soo gaaray in maan caawana istaamaro la kulmay wax badan oo ka faa'iideen raantii waxaan aad baan idin gelinayaa een idin kugu mahadcelinayaa baada barnaamijka iyo dhamaan telefishinka ka qaran kama garad aad iyo maxamed sheekh aad iyo aad waan waasantaa saaxib adiga la aanta oo kale barnaamijka dabcan ma socon kara leen waayo een waan ku faraxsanahay mitqaana in ra'yigaada oo saxda ka dhiibanay saaxib maxamed een taas ayaa dabcan dadaalka ay sameeyaan marka baada telefishinka qaranka Soomaaliya sidaas intaas in leegna aniga xataa waxaan jeclaan lahaa inaan u mahadceliyo een baada telefishinka qaranka Soomaaliya oo runtii saamaxay barnaamij saano kale taa inay soo gudbiyaan saaxiibada Soomaalida daawanaysa ay aad dabcan ugu galeen maxamed wax talaab kala soo jeedinaysa ma jirin su'aal ay qabta saaxib
ماي ورا اللي عدوا ما سنتين دير جيلين ده سي سي سلام تلفزيون كقرن كبير ما سو ماله عدوا إسلامي. Absolutely محمد. Thank you very much صاحب. أنا كايما علنا وقتي قيمة له. أنا صور تي معنا فكر كذا إيه سلام هذا. دير جيلين هذا وحين غنا إسامي ما تقانا مارتي نوسي دير جيلين سنين لفظ كيان سمين برامج بدن. وصار سكلتها أنا مسنا هاي. إن ولا راس ما دمعني كفاية دونان. رنتي إن قفك كوبيت فريس ويال وفهمه وعناه والف دبر مايو قفك هديو نختاري هاي هديو يا متقانا وتات القدون على هذا طبعا ما دام كوبيت فريس إنه يالو عروت إسكول تجيسو إن لقمة مرمى وأدي لفك الجامعة الله جابنا ديجنس إن أكتر بوكس كبرو كويال سدوي هاي معك كومي هاي قاب وشقنا إن وحد قط التلفون كوجرة عبد الله فيانا جوجا سورة صاحب انجينير احمد و ما سنت برنامج كان اد خروج البدن و ما تلي ادي ما سنت عبد الله صاحب سو دو ابراد ان و ما سنت ان هدان خوغا برنامج كفيري ان برنامج كان او كلا برنامج بلشدو باهانت هدان ان فكري كان لانيغو اه ان تيجنيشن ان هاردوير ما شاء الله ان وانا برنامج قرحان رنتي او ان دي كار بلشدو و باهانت ما كرت ابسولوت ادا كاغا ماد علنا عبد الله سيد ادي صاحبتي كلا ورنو سو وينو كلاتو ادي كاغا ماد علنا هاي een waxaan kala ugu darsalahay in waxa rabsi brevada in aan kula soo xariir kulayadii lahaydno okay markii oo barnaamijka dhamaada saaxib ween hadii aad telefoonka isla ku soo celiso haduu ila yiraado oo maaratay telefoonkaaga waa reebi kartaa waan isla doonaa haduu ila yiraado markuu barnaamijka dhamaado la soo wac waa hadlayna haduu ila yiraado abdullahi okay barnaamijkan oo kala waxaan kulayaa isbi wad een kulay een bulshadeen way u baahan tahay oo sababta een aad iyo aad u isticmaalaan wali qasatan een een haweenka waa sidii kar ama dumarka barnaamijadan oo kale een uu ku yaryahay marka waa barnaamij quality leh oo aan isdhihi karo een waa looga faa'iidey karaa bulshadeen oo kombiyuutarada aad u isticmaasho laakiin se ku yarta isticmaalkooda ma garan absolutely aba ku raacsanaa saaxib aad iyo aad boqolkii boqol ku raacsanaa waayo dadka inta badan ugu dhibadan macnaa waa hooyoyinkeena maalay dabcan in masuuliyad weyn ayaa saaran carruurta guriga ay joogta hadii computerku uu laabo dabcan assignment laga sugaayo way adag tahay maareeyta computerkan uu shaqeynayn in laga marmo waxa ay noqonaysaa in hooyada ay qaadaa meel ay geysaa dabcan lacag badan lagu soo bixiyo tan aan rabnaa insha Allah waa in iyagu ay helaan waalidinta Soomaaliyeed saa u sheegtay saaxib qasatan hooyoyinka xitaa ugu badnaan in iyagu gacantooda ku sameeyeen karaan computerada insha Allah waxa rajayn doona hooyada kasta oo Soomaaliyeed inay noqoto computer technician ay soo baahan in qofna in mataqaana computerkeeda uu sameeyo ay dabcan fahmaan insha Allah injineer waxaan kala bulshada Soomaaliyeed anoo jaaniskan ka faa'iideysanay aan rabin aan ugu daro injineerko kale waa dadka loo baahan yahay in wax lagu bixiyo marka Soomaalidana dabcan in qofkii wax u barta in dad bulshada kalaan arkay in aad ay yara duwan yihiin sababtoo ah in dad wax u quura in bulshada kale waa laakiin dadkooda wax u quura bulshada Soomaaliyeed waxaan in ku dardaarmay qofka in Soomaaliga oo wax u bartay in dala garab galo oo waxa u baahan yahay in tii qof kale la siinay in asaga la siiyo magarta aad baa maasanta saaxib aad iyo kaaga mahad celinay fikirkaaga guud insha Allah waxa rajayn doonaa Soomaali dal inay eegana dabcan dad saaso kale saayeen dad wanaaga jecel qaybti jecel walaalkooda taqaana macnaha in wanaaga u sameeyaan ay jecelsan doonaan kan xumaatada wadana dabcan ay kala talinayaan haduu ila yiraado aad baa maasanta saaxib runtii talooyinkaaga waxay ahaayeen kuwa qaali ah runtii oo aan qadarin doonaa haduu ila yiraado marka runtii xaqiiqiyan waxaan ka soo hadlayna kaliya abinada la soo dhaafay barnaamijyo badan oo ku saabsan computerka ee waa laga yaabaa dad badan maareeyay qasatan macna email no soo diraan inay jecelaystaan barnaamijyo kale oo ka duwan ee mataqaana meelaha hadda aan joogno kale oo leeyihiin tabaan waxa u baahan in mataqaana advanced level networking inaan barano ee televisionka laga soo siday insha Allah waa lagu tagi doonaa waqtigooda ee haddana insha Allah waxa ku jira walaal kale Cabdullaahi oo jooga Birmingham soo raa Cabdullaahi awa ma sidda waa loo ku maqlaayaa hawla tvgi waxaan rabi inaan wax ka ogaado mataqaana computerkayga hadii jeer waxaan dareemayaa inuu culus yahay marka aan waxaan u baahanahay mataqaana habka aan fudeyn lahaa mid kale waxa barnaamijkan oo very important oo very essential waa barnaamijkan marka ciladeega isku xirta hadii jeer marka imaada soo gabagabaan ka soo gaara marka waxaan u baahanahay meesha aan maana from start up to now just mesh aan kala socon lahaa hadda youtube ka hada maqlaayay adoo mataqaana dhahay uu ku jira marka youtube ku meesha uu kaga jiro maana waxa waa hadii ay shay lehed maana waxa waa maasanta walaalkii aad baad maasanta saaxib adoo ila yiraado in page ka aan sheegay youtube ku wuxuu ahaa olsen tv ee page ay ku leedahay dadka youtube ka oo barnaamij inta badan ka baxa tv ga maaratay la soo galiyo
iyo Facebook ana waa iyo macnaha page-ka Facebook TV qaranka.com ee kaana waa laga heli doonaa insha Allah barnaamijyada ka baxa television-ka oo dhan ma aan ka kaliya IT-ga waa kulligood waa All Listen TV-ga marka tagto oo YouTube-ka ah iyo sidoo kale Facebook-ga page-ka ay ku leeyahay TV-ga qaranka Soomaali labadaba dabcan aan maaragtay waad kala socon kartaa barnaamij insha Allah wax isku daydoona kuwi hore xataa maaragtay uga baxay TV-ga aan maabi aan ku jirin All Listen TV YouTube page-kiisa inayna la soo gudbin doono haddii Ilaahay raado waxa sidoo kale qad ku jira hada Cabdi Cabdullaahi sidoo jooga Cabdi soo dhaw saaxib ha assalaamu alaykum saaxib wa ku salaamay adiga iyo bahda barnaamijka soo dhaw walaal aad iyo aad baa horta barnaamijkan loogu faraxsan yahay ummadii oo dhan meel kasta ay joogaan waxaanan jeclahay barnaamijkan inuu sii socdo waligiis haddii Ilaahay raado garankiina yahay waan idinku mahadcelinayaa waxyaabo badan baa laga bartay koodi aad iyo aad markii waxaan rabay in barnaamijyo waxa jiro had soo galay maxal lahaa ciyaalka ila wasaajida qaarkood waxa uu waxba soo booday moogtahay absolutely ha marka barnaamijyada soo booday habka looga dhiciyo waayo waxyaabo xun baa soo galay inta badan aad si fiican hadii Cabdullaahi oo aan la socda Cabdullaahi hadii aan la socota barnaamij last week aan bixinay ku saabsanaa internet security oo macnaha aan kaga hadlayna mataqaanan qaabka macnaha software program lagu shubanayo computerkaada oo waxyaabo fara badan soo bixi lahaa uu joojinayo bilcan aan carruurta waxba ka arkayn waxaan rajayn doonaa marka la TV lagu soo celin doono sidoo kale tan wuxuu ku jiraa All Listen TV macnaha page ila yiraahdo YouTube ku kulay TV qaranka Soomaaliya dabcan meesha ka sii daawan kartaa asigana duula yiraahdo marka cilad waxaan rabaa inaan su-aal kale ku weydiiyo in computer baan leeyahay oo HP ah haye marka markuu daarayaa cabaar adiga nus saac ama meelahaas waxaa imaanayo guu badan oo marwaxada xageeda haye marka waxa uu website kana ma geli karay waxyaabaha dhan waa istaagayaan mufti saacad iyo aad iyo uu isdaminaa ma mid isdaminaa oo daarayaa guuxa ilaa uu ka baxo ma shaqeynayo marka ciladaasan garan waay mugta ma graphic card kamiya inta badan macnaha hortii maaragtay wax dhowr dhin noqon kartaa maadaama runtii caawa cashada waxa ka leena kaliya sida windows ka loogu duubi karaa kale laakiin maadaama hadda aad soo wada dabcan ciladaha way badnaan ku waxay ku xidhan kartaa saaxib maaragtay ha loonga computerka ah haysatay inta gurigu ku yaalay sida loo isticmaalayo waxa ku jira mashiinka intaas ayaa runtii muhiim noqonaysa marka gudihiisa inta badan maaragtay computerada guriga noo yaalo dhulka yaalaan maalinka ku wal xaqaya wal hufreenaya qashin badana gali karaa marka sidaas daraadeed waxa laga yaabaa dad sifra badan inay fadhiisto oo vanki macnaha processor ka ama CPU ga qashin badan oo dul istaaga taana ay sababto mashiinka ma taqaana inuu guux u sameeyo sidoo kale waxa jira fan kale oo uu leeyahay power supply meesha dab kale ka imaanaya labada ayaa qashin ka buuxsami kara waxaan ku dhihi lahaa dabcan mashiinka daahilka inaa furto geeskiisa dabcan laba dhinac uu leeyahay dhinac laga furaa jiro inaa furto dabcan kadibna maaragtay aad ka saartaa wixii qashina oo ku jiray adoo mataqaana taxadar ah waxaa qaadan kartaa mara yar oo mataqaana aan qoyneyn macnaha kaga soo qaad gacantaada dabcan mashiinkooda san haduu ilaada dabcan waqti koobanna waa haysana haddana waxaa ku jira daawada kaloo qiimaha soo dhawaa saaxib halo magacaag saaxib maxamed baan leedahay markor waa aad baa maasantay barnaamijkaaga aad iyo aad welcome maxamed saaxada kaaga magacaag leedahay waxaan ku weydiinayaa computerka marka meel waxaa jira wax message ku soo baxay adiga oo internetka ka jira haye maxay noqon karaa saaxib ha waxay noqon karaan wax aad marka aad u jeedin oo qof wax haystays oo kale oo alfatays bana wax kale ka soo baxmahay aad iyo aad waa dabcan waxyaaba badan oo internetka marka la isticmaalayo ay ka mid yihiin dabcan runtii ahmed ugu waxa ay tahay saaxib adiga ama dadka dan hadda barnaamijka daawanaya kale marka internetka ay isticmaalaysaa waxaa muhiim ah qofka markasta inuu raadiyo ama macnaha uu galaa page uu yaqaano dabcan hadii aad ka soo qaad page aad rabto waxba raadinaysa wax aad raadinaysa ayaa waxa ku qarsoonaan karaan kuwa kale advertisement sameynaya marka bababka inta badan ma aha wax cilad ah laakiin macnaha wuxuu keenayaa inuu mashiinkaada ma taqaana irritate inuu noqoto markasta oo aad isticmaalaysid in ay wax soo boodaan ay wax soo baxaan dabcan aan isticmaali weysaa dabcan bababka wuxuu ka mid yahay noocyada
طبعا فيروس سوى ما عمله ذي كراي هدي لقى هلا متقن ادفرتايزمنت اي لا بدنا نحن كرتا ان هي تايمد لي بوش تكنولوجي انا بول تكنولوجي وحن كودا سؤال اهم ان waxa laga yaabaa inaad mitaqaana in aad ku xirantahay magazine ama buug oo adigu aad dalbatay oo lagu soo diray gurigaaga waxa taa bixisa bil kasto ama mitaqaana kuu irid markaas laga soo tuuro kuu la soo tuuro maalin kasta raaqaha badan leh waa advertisement adiga aadan dalbarina ka oo kala bush waa marka ee waxaaba internetka aad ku arkayso kuwan bush ka oo kala taa qof kasta internetka isticmaala lagu qasbay waxa inuu arko ee dabcan haduu gadanayo u gato hadii kale iska dhaafo ee taa macnaa waxa waa in mitaqaana in waxa ugu wacanay mitaqaana in aalada antivirus ana ku gujir mishiinkaada ee in leedahay mataqaana ee bob blocker wax leedahay oo bobka joojinaya saaso kale tadu ila yiraado taa ayaa runtii miima marka laakiin wax ugu muhiimsan marka internetka isticmaalaysa ina dabcan aafirisa meesha atagis that is the key thing adula scan same adu alada antivirus fiican si aad kaga saarto qashinka adu ila yiraado en marka ay saaxiibada qiimaha leh imaaratay waan ku xumahay in daawadaha hadda ugu dambeeyay ka wuxuu ahaa in saaxiibkii ugu dambeeyay aan telefoonka aan ka qabanay in waxaan rajayn doonaa caawo 10kii koobna macnaha aan soo gudbinay inuu ahaa mid faa'iido u leh walaalaha Soomaaliye ee barnaamijka daawanaaya dabcan hadii xataa qof oo Soomaali oo ka faa'iido farxad weyn noo tahay dabcan saaxiibadii badnaa ina soo wacan weyn oo cadeeyeen barnaamijkiina ahaa ku ay macnaha laga faa'iidi karay in waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa saaxiibada badan ina soo wacay telefoonka ku uu soo gali waayay inta aan barnaamijka midkiisa kala kulmi doono waxaan idin leeyahay nabadgelyo. Gracias.